waxaan u maleynayaa warbixinta bardaalo waad haysataa maxay ku dhamaan doonta waxay ku dhamaan doonta oo ku idlaan doonta isbaaro inaan la dhiganin anuu wax kale kugu darimaayo isbaaro inaan la dhiganin ama malaad ama wabar ama siyaasi ama lafta gareen nafsadiisi haduu lafta gareen isbaaro dhibta isagana waa lagu duulayaa qaad baa la leeyahay haduu diido waa la dilayaa this is macnihii sharciga macnihii ay degsadeen dowladda bay dhaba ka dhisan isbaaro korana ma ogolin mid hoosana ma ogolin dadkeenna laguma dhibaatayn karo bardaale hay-adihii waxaa jooga caawinayay dadka meeshaan degan kaararka dhiibayay dadka shabaabaa soo eriyey beerihii ma falan karaan madaxa laga goynayaa gabdhihii waa laga aroosi maarkaysa qasab sandulle sidaasi awgeed marka dadka magaalooyinka kusoo ururay meeshii ay kusoo urureen isbaaro in la dhex dhibto hay-adihii caawinaya in laga buriyo majaaco miyaa loo dilayaa macquul maahan hay-aduhu waxay ku joogi karaan sida nidaamka uu leeyahay waay nidaam iyo kala dambeyn waayahay dadkeena maxamaray haddana aadaan oo gaajo ka jirta oo xarumihii iyo gaarka loo leeyahay la burburinayo ma meeshaasay tuugsadaan xaggee aadayaan beerihii ma falan karaan magaalooyinkii oodnaa ee 2 kilomitir aan la dhaafi karin magaalo kastana haddii dhexdeeda isbaaro la dhigto haddee dadka cadaanka kaarka ku siinayo falastiin oo gaajaysan yaa wixii macnihi ay mudnaayeen annaga haddiina la siiyey oo dadkeena macnihi kaarar la siinayo kaararkii haddii laga goosto dadka xaggee aadayaan horta isbaarada diidadeedu waa sidaasi sidaasaana saxan maatida in loo turo ay noolaadaanana saxa qodobkaas isaga ah maarkayse macnihii waa ka gudbaynaa villa soomaaliya aan u gudbaynaa marka villa soomaaliya cawada waxaa mar kale ku kulmay madaxweynaha galmudug state ninka loo yaqaano axmed cabdikaariye qoorqoor oo u dhashay beesha saleebaan oo reer muuse oo faraxa iyo guddigii debdemiska caymiska ee beesha habargidir oo wada socda waxay la kulmeen madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayay marti u noqdeen mar kale waxay yidhaahdeen madaxweyne annaga meel aan aadna ma naqaano jamaamana dejiyaan ku dhahnay markana dejiyaan ku dhahnay oo jilibna dejiyaan ku dhahnay oo baraawana dejiyaan ku dhahnay waana dejin kari weyday haddii dhulkaasi aana dejin weyday debdemiskiina aan leedahay waa in laga baxaa haddii debdemiskan aan laga bixin oon macnihii dowladda ku shaqaynin dowladdaydii laysanka waan dhigayaa kursiga ma saarnaanaya haddaad leedahay waayo madaxweynow meel noo raadi waa ku tuugayna habargidir saas ayay ugu tageen xasan sheekh maxamuud anugu waxba qarin maayo hadda ma fahmaysaa sidaasay ku dhaheen qoorqoor bay kaxaysteen qoorqoorna wuxuu yidhi anigii aan la ceebaynin madaxweynow maarkaysa waa laygu dhegan yahay bal xasan sheekh maxamuud wuu fiiriyey markii hore waxay ku dayeen in loo dhaafo laakiin wuxuu yidhi laysanka madaxweynenimada waan dhigayaa haddii debdemiskan aan idinka kicin waayo habargidiray haddaan idinka kicin waayo dowladdayda maba jirtaba xasan sheekh maxamuud madaxweyne ma ahan ayaad maqlaysaan kan ka hadal male markii dambe markii haddee ay cabaadeen baa wuxuu yidhi xaggeen idin dejiya waaye anay dhul malihi dhul ma hayo waxay dhaheen meel u noo baarbaar saas miy ahaa okay inta guurtay way guurtay inta hadda degan macnihii liiskooda iisoo qorow yidhi inta hadda debdemiska qoysaska iyo shakhsiyaadka degan hala iisoo qorqoro tiyaa lagu soo kala tegey laakiin ka guurisaa loo sheegay su-aasha isweydiinta le waxaa weeye xasan sheekh maxamuud ma dhul cusub buu siin doonaa dadka debdemiska degan mise ma siin doono allahu aclam xasan 9 qof oo isku dhex jirta waay intuu liiska ka qorqorto anaa meel idiin raadin doona horta ka baxa muu dhihi doonaa mise meel buu siin doonaa anigu mooji iskoola bulusiya oo warbixintiisa aada haysaan lagu dilay taliye aadan biit oo corneil u dhashay statekan mailand asalkiisi soomaali ah oo aad ka dhergsan tihiin oo qayb ka mida loogu dilay qabuurahaasi ajax iyo intoo laga saaro macnihi in dabaqyo iyo business ganacsi laga dhigto wafaad yaasiin xataa uu fariintaad ogeydeen qararacan kale xasan sheekh maxamuud usoo diray aad aragteen waxaa lala hor fariistay hub niman ciidamo ah oo baleys ah
oo military leh oo isku dhaf ah ayaa hub la dhac iridi la fariistay waxay dhahayn meeshan qof dhintay waa la gelin kara laakiin ya qof dambana laga saari maayo lana dhisi maayo lana burburin maayo qabuurahan diidney dadka nool nool haday idinka baxsan waayeen dadka dhidhintay waa inaad daysaan dadka nool nool aa guryooda dhacdeen sidaan dowladnimo ma ahan seer jitada nidaamkeeda ma ahan wixii nala baray sidaan ma ahan meydka xaq buu leeyahay ixtiraam buu leeyahay ma arkaysa macnihi labadaas mitir ayuu ku leeyahay koonkan ilaahay abuuray oo dhan waa in la ixtiraamaa shuyuuqaa ku jirta shayaadiinaa ku jirta ma arkaysa qof walba camalkiisii laakiin gaalka xataa waxay dhaheen meydkiisu xaq buu leeyahay in la aaso marka sidaasi awgeed macnihii ma ogolin bay dhaheen in meeshaan la dhiso madaxweynaha soomaaliya xaaskiisii waxa weeye cawada way burursan tahay maadaama meeshaan yacni ay qeyb ku lahayd oo qubuurahan inta lasoo saaro shirkadahan ganacsi ay qeyb ku lahayd $15 million oo dollar adduun gaarayana ninkeeda la siiyey oo Saadiq John iyo Dhaban Cad iyo Cabdi Qeybdiidna ay dullaal ka ahaayeen laba ninoo Sacad iyo hal ninoo maarkayse Saleebaan ah oo aada si fiican u taqaanaan waa dadkii dowladnimada ka shaqaynayay Saadiq John taliyaha qeybta Baleyska gobolka Banaadir uu noqday Dhaban Cad waxa weeye senator ama xildhibaan weeye ee qaranka Soomaaliyeed ee Cabdi Qeybdiid taliye boolis Soomaaliya madaxweyne state uu noqday haddana waa senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya haddana sidaas ay tahay in qubuurihii la faago ayuu dullaalaya oo macnihii reer aakhiraadkii guryahooda loo bedelo goob ganacsi war dadkaasi ma argagaxayaan miya ma naxayaan miya qalbi adka su-aalo fara badan ayaa hoganaya si kastoo ay ahaataba madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisa ku jirta dadka qabuurahaasi doonaya inta lafaha lasoo saaro meydadka waa jacks already waaba lasoo saaray wiilkiisii inta macnihii la jageeyey isagoo edeb luu hadlay aabbaheen maymamama dowladdu way fiicanta aabbaheen awalaan ku tala galnay inaan khamiis walbaan soo booqan jirnay inaan meel fiican geysano waxna la qasbay wax dowlad macnihii dowladdu way fiican tahay asxaanay noo samaysay markii hore macnihii ka baxsada markii dambe si fiicana loo tumay markii lasoo tumay la yidhi idaacadda imow tartiib dowladda ammaan dowladda dowladdeena waa jecelnahay ma ogtahay annaga dowladdeena iyo annaga anigii walaalkay heshiinay awalba khamiis kasta aan qur-aan qabriga ku akhrin jirnay aabba waa u ducayn jirnay marka meeshaa waynagu fog tahaye meel kaleo noo dhow waa meel la shamiinteeyey qabriku meel gaaraan u samaynay cunugu u leeyahay waa meel shamiintaata laga dhigay oo macnihii abadiyan inuu ku jiro loogu talagalay haddee nafaa wiilka waa lasoo tumay haddii kale caawo ma noola koronta lagu dilaaliy hadda waa tumid keliya haddii hadalkaas aabbeeni weydid koronto adoo qaacaya aabbahagaa ka daba tegaysaa la yidhi aakhirana filin ku dhigaysaan hadda ma fahmaysaa damujadiid ma naxayaan nimankan diin male hadda ma fahmaysaa diinta islaamka way ku qaraabanayeen laakiin diin male waa araadil akaabiriin eeyo la kor saare eeyo kaanayaal fiiladii kaanayaal butaanayaal qamriga iyagaa soo dejiya xashiishada iyagaa dhoofiya koollada iyagaa keena daroogeystayaasha cirada aabbi iyo daba cadhowdaaba innaba midna caafimaad male innaba cudurtim caynkaasna waxaa lagu matalay damul jadiid iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud koolaystayaasha iyo daroogeystayaashay la saaxiib yihiin kuwa ma aragtay afka buukada kule balaagsi taagan tiimkaas waay dhammaantood kuwa murqaamaya somalilan ee baloodhada way goostaan laleeyahay kuwaasaa iqarsa ah muuse iyo tiimkiisa intay mirqaamaan marna dhahaya turkiyaan la dagaalamayna markuu mirqaanka gaaro marna dhahaya maraykanka iyo carabta ayaan imaaraadkan la dagaalayna haddana subaxii markuu mirqaanka ka baxaa ka noqonayo raali tush dhahaya oo macnihii laga cabaaday kuwaana ka daran naarta naar bay ka ashaadataa naaruhu way kala jahannama way kulushahay ilaahayna ma geeyo laakiin siciiro siciiro waxaa kasii kulul ay kasii ashaadataa weyl naarta naaraha u kulul nebiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu weyl fa weyl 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 naar ka kulul male lafahay dhishaa xidixid kulli waxaan ula jeedaa yacni nimanka jooga Hargeysa oo kulmiye Kaahin iyo Muuse Bixi iyo tiimkan
أو معنيه سردون كان الإحسان سميستي أو ضدك باب إناية يجي وحي كسي أشهتين نمنك قبورها فجناي قال الإسلام بايابي مرك ولا ليال قبوره ماشى اللي يراد إسكالا بولسية ولود لي كورنيل آدم بيت آدم بيت وحيابه بضم بكلون صدي رجي دلينا والله قبطي هدي حسابته هو يسعطها وان إذين شاكنا ما أنت إيه هل كاسي أيانو كسو قبا قبايننا موقال كينا حدي بيج كان دقال بالقلجرة وسي شقينا وان إذين سيدين دوننا دوسان شقيننا سكستو فرينتا أن إذين كسو قرسين دوننا وان إذين كسو قرسيننا بردالي حسرد إذا ماشا سيجوكتا وحبها كدن بابن هذا البينة هقادنين هذا الماركي سيمعنيه إسكدبوريك إسكداف حقيقة واسداس هدي قبيالت لقلها هينا dadka meesha degan oo macnihi qabiilo badan aad degan digli mir flo dhana degan laakiin qabiilka hadda liisan leeyahay waan lagu soo duula dhahay nafsadoodi ayaa saddex u kala jaban iyaga nafsadooda waxay u kala jabeen laba qaybood qayb macuuslay ah oo dulmidiid ah isbaarada ma ogulin dhahay qayb maamul baan hayri ee dawladda bay dhabo macnihi kamid ah iyo qayb isbaarada dhigtay oo hadda ma arkaysay macnihi duurka u qararay boqol askari iyagoo ah waxa inta ku soo kordhaa waan isla joognaa muuqaalkan muuqaal xiga kor dardaarankan waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebe uu arkayaa sahaydana bato safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan haddana berdeela waxaa gacanta si buuxda uga haya ciidamada maamulka iyo dowladda oo isku dhaf ah muuqaalkan muuqaalka xiga kor fardowsa